dibadbax aad u ballaaran oo lagu taageerayay helitaanka kuraasta matalaadda gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyeena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. iyadoo shalay baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyay matalaadda Muqdisho oo 13 xubnood laga siiyey xuquuqda Muqdisho aqalka sare ayaa fagaaraha daljirka daarsoon ee magaalada Muqdisho waxa isugu soo baxay shacab kuwaasi oo muujinaya dareenkooda ku aadan helitaanka xuquuqda magaalada Muqdisho. ugu horeyn waxaa fagaaraha daljirka daarsoon shacabka kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. magaaladan Muqdisho maqaamkeedii waa laga hadli doonaa, laakiin Muqdisho waxay ku taallaa gobolka Banaadir, Embal gobolka ayaa hoosti gareeyay ama marti geliyay caasimaddii Soomaaliya. Gobolka Banaadir marka uu caasimaddii marti geliyay ayaa caasimaduna waxay marti gelisay Soomaaliya oo idil. Madaxweynaha jamhuuriyadda codsigiisii waa anuga madcelinayna oo baarlamaanka ka codsaday matalaad u qalanta gobolka Banaadir in la siiyo. waxaa kaloon u mahadcelinaynaa baarlamaanka oo si positive ah ama si ha ah uga jawaabay codsigii madaxweynaha iyo kii shacabka gobolka Banaadir oo aan ku taageeraynay codsiga madaxweynaha kana codsanaynay baarlamaanka inuu aqbalo codsiga madaxweynuhu u jeediyay. walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku ayagoo dhegaystay banaanbixinii taageerada, ayagoo fahamsan duruufta iyo culaysyada idingaarka oo aad u dulqaadataan habeen iyo dharaarba, ayagoo fahamsan waqtiga hadda lagu jiro, ayay basaalkooda siyaasadeed ku ansixiyeen matalaadii gobolka Banaadir. waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaatay shaqo la'aanta, oo u dulqaatay dhibaatada, oo welina u taagan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Banaadir oo ogolaaday in lagu kortunto, oo ogolaaday 4 sano inaysan yeelanin matalaad aqalka sare. waxaan leeyahay maanta waa curatay, mar labaaday curatay gobolka Banaadir, mar labaaday curatay. waxaa kaloo runtii maanta faysta labaad noo ah annagoo ku jirno waqtigii xorriyadda waa 6 jirsannay, laakiin gobolka Banaadir hadday u dhalatay. dhanka kale waxaa iyana dareenkooda ku aadan matalaadda Muqdisho ka hadlay qaar ka mid a shacabku isugu soo banaanbaxay taallada daljirka. waxaan halkan uga mahadcelinaynaa marka koowaad madaxweynaha Soomaaliya oo alleylehe baarlamaanka ka codsaday in gobolka Banaadir la siiyo matalaad. waxaan haddana mahadda labaad iskale oo iyagana u mahadcelinaynaa xildhibaanada sharafta leh oo alleylehe meel mariyey 13 kursi oo ay leedahay gobolka Banaadir. marka intaas kadib waxaan maanta usoo banaanbaxnay inaan taageerno madaxweynahan aan u mahadcelino, xildhibaanadan aan u mahadcelino, gobolka Banaadirna aan ku taageerno, ugu hambalyeyno maqaamka uu helay iyo matalaadda. anigoo ah hooyo Soomaaliyeed ku dhashay magaalada Muqdisho, wax ku bartay ubadkayguna ay joogaan, waxaan ugu mahadcelinayaa maanta xukuumadda ama dowladda maanta heerka wanaagsan garaacday Soomaalidu. qof walba meesha uu ka buko haddii laga daweeyo Soomaali way israacaysaa. waxaan aad ugu faraxsanahay baarlamaankaygii oo ogolaaday oo ansixiyay madaxweynaha hadalkooda hadalkiisa inay ansixiyaan farmaajo. waana u fadhinay baarlamaankaase mahad mudan. intayna waxay tahay waxaan arki jirnay mindi ku taage. waxaanu aragnaa dowlad nadiifa maca baarlamaankeedu iswataan. maanta shucuurteeda lama soo koobi karo anoo ku hadlaayo shacabka degan gobolka Banaadir, khaasatan haweenka Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya magacooda. inta degan dal iyo
دبت أنا شعورتي أنا ما أنت لسه كوبي كر أنسعيد إلا أنسعيي صدعي طبعاً كي ابنه أقل كسره أي لما تلاقي قبل كبنادي همبليا ليا همبليا همبليا شكرا عمر يوسف تلفشين كصومالي كابل مقدشو.